مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن احمد محمد محمود سلاهي وفد دي بلانيدو هو قامين ايا صباح نمدي هوري مالينتي شالي هايد وان بباحي سعودال كودي حقيقة الهدين تهيكو ادينا سيدي وحوقو وقان لهايين حالة دابارة دي باني كودو فتي ديگان دي كالدوانا قبلة دي باريقة سومالي لان وفد دي مدحوينها سومالي لانو اي كمي دايين حمنا كمي دي قوليه سو سيرة دي حكومة دا قدو مياه حسب وكل مياه لمشرح حسب قاسي تلياه عيدان كبوليس كسومالي لان وزير كوري مالية دي سودو كل مسؤولين تمام الكوبل كتوك داري يكو ودق مدبرعو وفد دي مدحوينها سومالي لان اي واحي عقد سو ديگان ديگانا تروب بدن كوا سو كترسن ديگانا دي هوسي ماد قبلة دي توك داري سودو كل بو هو دي وعنا كمي دا ديگانا دي قاد لي ياشا شان شعاد دي بالي عالان لي تالبور بالي دي عودان لي غورو لغود يو سودو كل ديگانا كلا وحن يفد دي مدحوينها سومالي لان كو سو دوين اي ديگانا دي سي إسلام مركاسينا وربحينا كلا دوان الله حدود حالة دابارة دي ديگانا دي سي كو سينا اي هالكاسي وضي ياشا يدوينها كلا دوان اي كو دقن ديگانا دي سي اي مريم وفد داني مدحوين اي هير قرن اي الو سو دوين اينا ادي ادلو سو دوين اينا واردكو بحندقين واردكو شرفينا waxa qabateen dadkii umada u qabateen oo ay ku hanbaliyeenayna magaalada balcala la waa ogtii waa wada taqaani magaalada balcala waa raadatay waa biyalaaday waa raati waa biyalaaday 300 barkadood oo bareysan bay leedahay 300 barkadood oo bareysan mid la dhayn ma gelin wax daruur isbadal taagin dad badan aanu dhaanaan waa jira roobna ma helin laakiin dawladdu oo shaqeyna si ka hor maroran mayn waxaanu u duceynayna yaa madaxweynaha ilaa askariga ilaa inamada wariyasha xagga ilaahay gargaar ka hela waana shaqeynaysaa annaguna waad kaysanayna talana idinka idin waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee uu wato madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayi waxa ka dhacay abaar ballaaran ba maanta dalka ka dhacday oo aad ogtihiin waa la isugu soo guuray ummad aad iyo aad u fara badan oo tabaaleysan oo xoolihii ka bixeen ayaa isugu timi oo biyala jaalabur biyeedi way yaraadeen iyo xaraqa xuntii laga fura waa waajib raggii hore biyo waa la laacay biyaha ay hayeen biyo la'aantaas waa jirtaa abaartaas waa jirtaa soo guurtadu aad iyo aad bay magaalada ugu badan tahay meelo naga sii daraanayna waa jiraan xaqiiqada marka laga hadlayo meelo naga sii daraanayna waa jirtaa waxaanu codsanaynaa in riiga laga warhayo riiga warhayntiisa in sidii aha walba uga warhayna ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaartay naga furto dhibicda ilaahay cirka ka keena mooye wax kale inaanay cideeqayna waa ognahay sidaa awgeed safarka dheer ee aan loogu soo baree dheer abaaraha iyo nolola qaybsiga iyo soo aragga waa si farxad gaara loole si farxad gaara loole wey baahida koowaad waa biyalaan baahida labaad waa cunto baahida saddexaad waa caafimaad baahida afraad waa hu ama dadku waa dad soo barakacay ma sitaan waxay wadaan mudane madaxweyne waanu faraxsannahay abaartana haysa coodan le qorlugud iyo qabr hulul waxaanu codsanaynaa in dad badan oo xooli ka dhamaadeen oo boqol ay xooli ka dhamaadeen in loo yagleero goobo ay ama ka amba qayb way amba baxaysa wax dib bay isleedahay u dhaq markay xooli meesha ku jabeen waa ka doontaan raqda iyo baqtiga waa sii mari doontaa mudane madaxweyne xaaladda koobaad ee maanta ugu daran madaxweyne waxa weeye waa biyo baahida koobaad ee deegaankuna ay farayaan wakiilka kaga ahay waa biyo xubna kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa iyaguna waxay dadka kala duwan u jeedinayaan dadkii kala duwanaa ay socdaalka ku marayeen deegaanadooda insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaaliyo roob inoo keeno oo raxmad ay nu helo oo aynu dhibaatadan haysan ka baxno madaxweynaha iyo wadagayagu waxaan doonaynaa inaanu idin la wadaagno dareenka iyo durufta ku jirtaan waa gobolnimada iyo suuriyada dhaqanba ummadayadii way baahan tahay oo roob la'aan iyo abaar ayaa hayse ilaahow naga furo ilaahow gacan bini aadam waxba ma tartay gacantaada weyn oo lagu dhergaa oo lagu oonbaxa ilaahow gacantaada waxna u sii waxay u baahan yihiin caawimo horena waad nagu soo adigoo amar nagu soo siiyey ooran waa wiirtaadii fulinayno ayaanu horena caawimooyinkii heer qaran hadday tahay guddida abaaraha hadday tahay heer wasiiro hadday tahay heer gobol
intii taalka ay wa ka geysan gacma kor u taag ilaahu roob ku noosho aamiin ilaahu roob ku noosho aamiin ilaahu mid degdeg noosho ilaahu mid aan waxba neeyo noosho ilaahu mid lugu ladnaado noosho ilaahu noosho naxariiso iyadaa yuftiin madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayay kulba deegan cagta dhigayeen ayaa waxay bulshada deegaanadaasi kala duwan hada la u jeedinayay masuuliyiinta kala duwan ee ku heelanay madaxweynaha Soomaaliland socdaalkiisani waxaana musharax madaxweynenimay xisbiga kulmiyahana gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay bulshada deegaanadaasi uu yidhi waa dayr dabadeed jiilaal uun baa la eegaa ilaahay waxa ku aha waa tusan yahay laakiin hadiiba jiilaal ku dheeraado oo dayrta laba jiilaal kala raaco kalena ka dambeyso dawladda xilka saaran madaxweynuhu roo socdaa waxa weyn dhamaan in muddada maxaa la qaban karaa qorsheheena iyo itaalkeena iyo ducadeena isu geyno madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaye ayaa isaguna hadal u jeediyay dadweynaha kala duwanaa ay wafdiyeen socdaalkooda cagta ku dhigeen waxaana madaxweynaha Soomaaliland sheegay in intii kraankooda ay ka hawlgalayaan sidii loo taakulin lahaa dadka abaarta ku dhufatay farxad weyn bay ii tahay anigii waqtigii la socdaba inaad ka mahadceliyo sida fiican ee wanaagsan aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baad ka mahadcelinayna waxaan u soconaa inaan xogaal u noqono xaaladda dadweynuhu qabo iyo abaaraha ilaahay naga jabiyo ilaa waxaanu ka baryayna abaaraha ilaahay naga jabiyo inaan dadka iyaga la qaybsanno oo aanu ogaano waxay qabaan xogtooda ogaano ka warsanno oo aanu anana wixii aanu qaban karo aanu qabanno waxaan idiin sheegaynaa hawlaha ilaahayna waa ka baryaynaa inaguna insha allahu tacaala waxaanu la hadhaynaa ma jirtee dadka wixii aanu qaban karaba waan u qabanaynaa waan u dadaalaynaa meel kasta u galaynaa hawl kasta u qabanaynaa waxaanu tarki rabaa waa yeelaynaa wafdi madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayay ayaa waxay goor habeenimada ku soo beegmeen deegaanka Wadaamagoye ee gobolka Saraar waxaana madaxweynaha Soomaaliland habeenimadii xalay ku hoyday magaalada Aynaba xarunta gobolka Saraar halkaas uu ka sii bilaabi doono hawlo shaqo la xiriira kurgalka xaaladda abaareed ee gobolada bariga Soomaaliland wa Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle iyo Cabdullaahi Maxamuud Muuse Cabdullaahi Xudeefi fogaanka xorta ee Star TV. Oh, then later.